كذا حتى بنتي فيسبوك السوشيال ميديا محاك هاي يلا مركا وحي هاد قصد للي يا بمريكانكا ان ناكي لبس لا تنسى على لقو حكومي وحا جري وصو صارين يعني ان مسكح لي كجرينيد عليكم أصحاب تاك وسود هذا تشانل كيغا ومونا كورنر وحاين دي رجعنا إن شاء الله قيري عافي ماد ميل والبعد جوكتان ما أنت واحد ذي موضوع إن شاء الله قصد قصد آد وحنون بضم وايرونتي بحاج رد إن دبي عاد بن آدم كإن هو يذ إن عنق إذا إن حنا عنيسو أو بقضو أو برتاد قريسو حيوان كحتى إن عنق يسوه حنا عنيا وحن كما كما فلا كما سمعيو مركا هويدان وحي عنقيده كو سميسي وا وح لا يابي حتى حيوان هو عنقيس كو سمينين ادا جعشها قصوين كي دعدوين كرونتا اما ان دايت ميزان مسحي سيسي لبدوا شانل كو اكهليسا مركا سبسكرايب كتابو اصحابتا هذا لو ذاك جنبلك هاي لابن انا فرتيد ان سيدو كلا ان شير يا لايك اصحابتنا وفافي قير اذين رجعنا ان شاء الله قصدا اذين بلا باي قصدنا ان شاء الله وحي ان كدعدي ناقل ان مدك مريكانكا ناقل ده هاي ليسي ليسي وحي هاد ان قبر او مريكا كو دلتي ان يرانت هذا المهي جعلت المها او وحي وذن جرتي مرو البابا بامبولا هي وذن جرتي اصحابتا مرو البابا ايدي اصحابتا حي كو ديل جرين بامبولا سيدو كلا مركي ويناتي ان حوغا وحي كشقيسن جرتي ان شقضان المها لهاينا اما بيبي سيتر لكن السيسي اما ليسي وحي قبتي ان عيب او اه دادكا اد او بنتا بضن بيهد وحي قارت بنتا اذا اني دهضو اسلتا اسكولك ايضو افريتو من جرع اني دهضو اور بالها ويقد الميوال ايقا صوحاق اسبتال هبل بال ايقا صوحاق طبعا قف كان والا برتا اني اسكا بنت جعشة هاي وحينا بنتا اس او شيقسا هال سبب سببتا سمحيتا هاي اتنشن اني هشا ام اهتمام دادكا كهشو طبعا دادكا بدنا بنتا دي مقلان داد باكو قبنا عبانتا دادنا شبه كان لها يعني قبر باكو قبطة وحيت الاسبتال كاس بروسيجر كاس اما اوبريشن كاس بما سواهي مركب بانتا داف مركا قف قاد وبين بضن بأهد مركا ويناتي وحيكا شقين جرتي شقادان المها لهاينا اما بيبي سيتر وحيالي جرتي المها اي هاي سو بيسو سوري جرتي فيسبوك اي سو ديجي جرتي وحي ديجي جرتي وحان قوان وعلمهيغا كان وعنو جيغا مركا دادكا بانتا دا بضن مركا اركان aan way ka yaabi jireen sidoo kale dadka ilmaha ooga tagtay qof aad cunug ooga tagtay oo dhahda oo dhahay intuu sawir cunugaagi dhahay cunugaygi waa maxaa isleeda qofkan caadi ma aha marka waa laga cayirin jiray shaqooyinka muddo markay joogtay 21 sano ay gaartay uur bay yeelatay uur markay yeelatay ninkii asxaabta ahaayeen bay u sheegtay uur baa leeyahay markii dambe ninkii wuu ku farxay wuxuu dhahay waa yahay waa is aroosayna cunug garan maxaa ahaa waa korsanayna guriga degayna waxaas blankaas buu u soo bandhigay sidee u joogta markii dambe waa lagu soo wareegay waxay tiri adigaba maba ihid waxa cunugan uurkiisa maba lihid adiga cunugan nin kale oo hebel la dhahay oo Blake la dhahay oo magaalo fog oo meel hebel ku nool baa maxeeda uurkan u leeyahay adiga maba aha cunugaaga ninkii sidee bay ku ciirisay طبعا بليغان يا منين كان يشيغيس او عنق ان وركيس اولادها قف اركي ملها قف وحكا يقان ملها مركا وال اسكا غرتا قف كان وا بنتيدي مركي مر يعني بير بين كلا سو الفتي وا مركي دشي عنقي وحي دشي ويل عنقي وحا لو بخي غارنت سيدا ugu faraxsanayd cunugii oo soo dhigaysay Facebook meel walba sawirkiis soo dhigaysay dadka u xiiseynayeen like iyo waxyaabahaas loo saaray dad baa ka helay social media ilmahooda inay soo dhigaan oo in ilmihi loo amaan ayada dadkaas bay ahayd markii dambe muddo markii la joog dadkii khalas way ka xiisa dhaceen cunugaan waa aragnay waa laga xiisa dhacay marka waxay sameysay muddo markii la joogay cunugii bay isbitaal geysay waxay ku dhahday dhaqaatiirta cunugaan uu jiran yahay cuntada ma cunayo cuntada cunana uu soo celinayaa dhaqaatiirti cunug yar oo sanad gaarin oo maxaa cuntadaas waxaas laga sheegay waa mushkilad weyn maxaa jira cunug aan yarka uu u baahan yahay cuntada suudu u koro waxaa la sameeyay cunug yarka waxaa lagu sameeyay operation and procedure oo maxaa la galiyay calooshiisa anbuub ama tube oo cuntada laga siiyo ayad ay ka siin karto dhuuntana waa laga xiray siduu u soo matagin ama cuntadan uu la siinayo siduu u soo celin cunugi markii dambe saas uu ku weynaaday cuntadu waxay ka siin jirtay bacdaas ama tubekaas bay ka siin jirtay amubadaas cunugi cuntada ka qaadan jiray markuu cabaar joogo cunugii la arkay inuu soo fiicnaado oo korkiisa soo koray oo soo weynaaday dhaqaatiirtu waxay dhaheen uma baahna tubekan ama ambuubkan waad ka saareynaa
dabcan normal ahaan maxaad isleedahay hooyo haddaad tahay oo cunugaagi dhahay waxaan normal buu wax u cuni karaa oo ma baahno waad ku farxaysaa soo maaha laakiin laysi way ka xanaaqday arintan maxaa dhacay cunugaygu cuntadu u baahan yahay waxay dhaheen dhakhaatiirtii cunugaa normal waaye wax uma baahna sidoo kale waxay arkeen dadkii dariskeedii asxaabteedii wixii dadkii iskoolka ula aadi jiray ama xanaanada waxaa arkay cunugan inuu caadi cuntada u cuni karo dad badan baa arkay occasions badan ama marmar badan cunugii cuntada cunaayo ama cunugii cuntadii boogaayo sida weligiis inuu cunto arkin camal marka waxaa la dhahay tubekan waa laga bixinayaa dhakhaatiirta markay isqilaafaan waxay yeeli jirtay laysi way ka tegi jirtay dhakhtarkan bay u tagtay cunugii u geysay maxay ra'yigu way isqilaafeen way ka wadaysaa dhakhtar kale u bedelanaysaa mar walbaba si ay ugu wadaysay dhakhaatiirtii waa la isku sheegay magaaladii naagtan cunug inay maxayda mar walbaba wareejinayso oo daaweyn iyo waxyaaba operation rabta inay ku sameyso markii la arkay oo dariskii iyo asxaabtii ay ka shakiyeen ayadii meesha way isku yaxyahday way ka guurtay magaaladii magaalo kale bay degtay magaalada kale markay degtay sidoo kale meeshii bay ka bilowday mar walbaba cunugii dhakhtar bay geynaysaa waxay leedahay cunugan wuu jiran yahay waxaas buu u baahan yahay waxay ka sheegaysaa jirooyin aan waxyaabo markii cunugii check up lagu sameeyo ama baaritaan cunugii waxba qabo dhibna ma qabo maxaad waxna uma baahna dhakhtarkii markuu saas ku dhaho way xanaaqaysaa marka muddo markii la joogay kadib maalin bay usoo garaacday saaxiibteeda waxay ku dhahday gaarneed wuu jiran yahay qandhaxun baa kusoo kacday isoo gaar saaxiibtii way usoo oranday way waday cunugii ayadii istaalka la geeyay cunugii daaweyn baa la siiyey waxyaabaa la siiyey check up iyo waxbaa lagu sameeyey korkiisaa la baaray sidoo kale waxaa lagu rakibay qolkuu jiifay kaamirooyin si loo arko markuu jiradii kusoo kacdo ama qandhadan ama waxaan ay ka sheegayso markii usoo kacaan sidii loo arko cunugii markuu fiicnaaday check upkii waxyaabay baaritaankii markii la firiyay inuu okay yahay dhakhaatiirta waxay dhaheen cunugan uma baahna inuu isbitaal joogo normal uu fiican yahay ayadii waxay yeeshay cunugii kaamiradu waxay soo qabatay cunug iyadoo musqusha geynayso markay musqusha usii waday waxay ku haysatay jaakatinkeeda hoosteeda bacad bay ku wadatay maxaad musqushii geysay cunugii way ka soo celisay meeshuu seexisay cabaar kadib cunugii waxaa kusoo kacay qandhaxun waxaa kusoo kacday jarays waxaa kusoo kacay koma isla markiiba galay waa la yaabay dhakhaatiirtii waxay dhaheen cunugan haddadan buu normal ahaa dhakhaatiirtii nersiyaashii cunugii way kusoo ordeen way badbaadin waayeen maskaxdiiyaa barartay wuu dhintay marka markuu dhintay cunugii dhakhaatiirtii way yaabeen ayagii isku noqdeen yacni baaritaankii okay buu ahaa waxyaabihii dhan okay buu ahaa haddadan baaritaan labaad markay ku celiyeen cunugii waxaa la helay jirkiisa sodium level high ama waxaa la helay cusbada korkiisa aada mustawa oo aada caali inay u tahay cusbadiiyaa korkiisa aada uga badatay markay cusbada korkiisa ka badatay maskaxdiiyaa barartay markaasuu ka dhintay maskaxda waxaa kaloo la arkay videoga qolkiisa ku jiray hooyadan iyadoo maxaad cunugii sii wado oo bacdii bac ku hoos jirta jaakatiinkeeda marka dhakhaatiirtii waxay ku dacweeyeen askartii askartii markay imaatay waxaa la arkay videogana la arkay gurigeediyaa la aaday markii la baaray ayada dabcan waa la qabtay gurigeedaa la aaday la baaray markii gurigii la baaray waxaa la helay cusbo laba dhalo cusbo waaweyn oo furan sidoo kale waxaa la arkay ambuubkii cuntadii ka siinaysay bacdii la ku jirtay cusbo iyadoo saas uga buuxdo waxaa la dareemay inay cunugu cusbada u walaaqi jirtay biyo ay ku siin jirtay waxaa lagu xukumay qofkan 20 sano oo xukun sijin maxaa jiray cunugeeda bay dishay waxayna u dishay markii dhakhtar dadkii la baaray madaxeedii maskaxdeedii la baaray waxaa la arkay qofkan inay qabtay jiro attentionka inay jeceshahay waxay jeceshahay in ayada in la xiiseeyo ayada in lasoo raadiyo cunugii markuu maskaxda ka dhinto oo isbitaalka uu ku jiro uu dhintay facebook bay soo qoreysay cunugeygii baa dhintay iga soo gaara gaarneed baa dhintay usoo duceeya am very sad waa xanaaqsanahay marka way ka yaabeen dadkii hooyo cunugeeda hadda dhintay facebook iyo social media maxaa kaa yaala marka waxay ahayd qisad lala yaabay maraykanka naagtii 20 sanaa lagu xukumay waxaa jiray usoo saareen yacni in maskaxday ka jiraneed inay maxaa attentionka jeceshahay dabcan waxaa lagu tusaaya dadka qaar beent wixii u sheegayaan keliya ma waxna kama baqaan waxna uma baahna keliya inay maxaa ahaado dadka attention ama xiise ama ihtimaam ka helaan marka qiso aada uga yaabay ahayd waxaa rajaynaya asxaabta inaad qisada maanta ka hesheen like iyo share ha naga ilaabina asxaabta inala wadaaga sidoo kale subscribe markaad saartid gambaleelka ilaabi inaad furatid qayl idiin rajaynaya meel walba aad joogtaan assalaamu calaykum